wax walba oo horumara waa la gaari karaa, wax walba oo horumarana waa la samayn karaa, wax kastana waa la isku dayi karaa. Sidaas darteed marka ammaanka waxaa bandhig u ah ciidamada kala duwan ee Puntland. Waxaan leeyahay guuleysta, waxaan leeyahay markasta waxaad u taagantihiin inaad cadowga Puntland mid gudaha jooga iyo mid dibadda joogaba aad ka difaacdaan bulshadeenna. Waxaa shaqa socota Puntland, idinka idinku hurudaa, idinka ayay idinku naaloonaysaa. Waxaan rajaynayaa isku halaynta bulshadu idinku qabto inaad ka dhabaysaan sidaa hore uga dhabay jirteen. Marka wax kasta marka la bilaabayo waa adag yihiin, laakiin innaga ilaahay mahadiis sida ugu sahlan oo ugu habboon ayay inoo ku dhacday. Marka waxaa suura geliyay waa ciidankiina halkaa fadhiyo runtii, saddex degmo Ufeyn, Qardho iyo Eyl, sidaas oo kale waa hal maalin ugu wada dhacday. Dhammaan ciidamadii ka howlgalaya iyo saraakiishoodu dhammaan waa ammaanina. Runtii waxaa mudnaan mudan maalintii doorashadu dhacaysay 24 saac inaa ciidankaas uu suxarsan iyo dhammaan saraakiishoodu ay soo jeedeen, ay ka shaqaynayeen danta dadka halkaa taagnaa iyo danta dalka labadaba. Marka waxaan leenahay runtii waa ahayd madaxweynuhu inuu kasoo qayb galo mahadnaqayna, laakiin saraakiisha halka joogta ayuu u xilsaaray. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa oo aan maaragtay aan u hambalyeynaya madaxweynaha Puntland Sayid Cabdullaahi Dani. Waxaan leenahay doorashada aad qabatay 21 sano ayaa lasoo qaban waayey, madaxweyne Ilaahay ha kugu guuleeyo inta hartay, Ilaahayna maaragtay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Waxaa jeceshahayna Ilaahay ha kuu hagaajiyo, haddii Ilaahay idmo Ilaahayna waa kuu hagaajinayaa. Sidaa u dhabar adeegtay 3 sano gudahood inaad ku qabato doorashadii qof iyo codka ahayd. Tan kale waxaan u hambalyeynayaa dumarkii meelaha aanu ka shaqaynaynay oo goobaha ahaa, haddii ahayd Eyl iyo haddii ahayd Qardho iyo haddii ahayd Ufeyn, gabdhihii uu istaagay oo xaamilada ahaa oo ilmaha sitay oo saaka intay istaageen 12-kii ka baxay 6 saac oo habeennimo, gabdhaha waxaan leenahay khayr Allah ina siiyo. Shuuca dalka kaga shaqaynayseen dhammaan madaxda dowladda iyo shacabkuba waa idinkaga mahadcelinayaan. Sida sharafta lahayd, qiimaha lahayd, ee ciidannimada ahayd waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan rabnaa inaannu halkaa ka sii wadno shaqada aynu haynay oo kala dambaynta lahayd oo ismaqalka lahayd oo aan lahayn turxaanta. Waxaan rabnaa halkaa in looga sii dhawaado. Sidaanu ognahay dalka doorashada ka dhacday, cadow badan oo banaanka abu leeyahay, inaad labada gacmoodba ku difaacayseen, midna doorashada aan kaga jiray midna aanu ku difaacaynay, waxa weeye wax la dhayalsan karo ma ahayn. Ciidankan hadduusan joogin doorasho ma dhacdeen. Wax kasta waxa uu ah furaha koowaad waa amniga, kan labaadna waa amniga, kan saddexaadna waa amniga, markaas baa horumarka kale iyo wixii kale dhan la gaaraya oo muddo badan loo hanweynaa. Sidoo kale halkan waxaa maad uga soo jeedinayaa guddiga isku dhafka ciidanka, dibudhiska ciidanka, oo haddaysa iyagu aysan gacanta ku hayn dhismahan ciidankiisu awso ciidankaasi jireen, maanteena nin kastoo kulliyadaha ka soo baxay oo sidii wax loo soo baray oo bulshada ugu shaqeeyey.